sanad guuro wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warka habeen ee idaacadda kulmiye qodobada idiinana waxa ugu waaweyn. Qarax sababay khasaare kala duwan oo galabta ka dhacay maqaayad ku taala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose oo iyadu duqeyn ku socoto maanta lagu qabtay doorashada xubna ka tirsan golaha shacabka. Kalluumaysatada gobolka Bari oo ka cabanaya duqeymasi sharci daraha ugu kulumaysta xeebaha Puntland. Dowladda Soomaaliya ee Midowga Afrika oo ku heshiiyey in la beddelo magaca howlgalka Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya. Idaacadda kulmiye oo maanta u dabaaldegtay 11 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay. Iyo maxkamadda caalamiga ah ee ICJ oo dowladda Uganda ku xukuntay bixinta milyan doolar oo magdhow ah. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena. Marka la habeen wanaagsan ayaa habad idinka leenahay dhageystayaal iyo sanad guuro wanaagsan. Caawa waa habeen markaasi Arbacaha waxa soo gelisa Qamiis taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 2-aad ee February sanadka 2022. Warka habeen waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, waxaan la diyaar ah Hanad Maxamed Nuur. Waa maasanta Maxamed Xakiin. Aynu ku bilownay qarxa geysta khasaare kala duwan ayaa galabta ka dhacay maqaayad ku taala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wariyaheena Saciid Xasan Faarax ayaa warkan soo diray. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in qarax xoog leh uu ka dhacay goor dhoweyd bartamaha magaalada Boosaaso, iyadoo qaraxaasi uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan oo aan la ogeyn waxa uu ka dhashay ayaa waxa uu ka dhacay goob ganacsi, waxaana ku dhimatay 4 ruux halka ay 7 kalena ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee gobolka Bari. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay inay ka dambeeyeen qaraxan, iyada oo la ogyahay magaalada Boosaaso inay dhowaan ka dhaceen dagaal sababay khasaare xoog leh oo kumanaan qof ay ku barakaceen, kaasi oo u dhexeeyay agaasimihii hore ee hay-adda BSF ee madaxweynaha Puntland xilka ka qaaday iyo madaxda ugu sarreysa ee Puntland, welina ay taagan tahay xiisadii markaasi ka dhalatay oo aan xal laga gaarin khilaafkaasi. Qaraxan galabta ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa noqonaya kii 2-aad ee isla sanadkan ka dhaca magaalada Boosaaso. Lama oga sababta keenaysa in ay soo bataan qaraxa ka dhacaya magaalada Boosaaso, iyadoo magaalada Boosaaso lagu wado in ay dhowaan ka dhacdo doorashada 16 kursi oo baarlamaanka aqalka hoose ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ku mateli doona deegaanada Puntland. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Bari ee magaalada Boosaaso oo ay kaga faahfaahinayaan qaraxa galabta ka dhacay magaalada Boosaaso, sababayna khasaaraha isugu jira dhimashada iyo dhaawaca marka laga yimaado sheegashada Al-Shabaab oo sheegatay inay qaraxan iyadu ka dambeysay. Saciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland. Magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa iyadoo ay maanta ku socdaan duqeymo waxaa lagu qabtay doorashada xubna ka tirsan golaha shacabka. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay deegaan doorashada 2-aad ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii xubna ka mid ah golaha shacabka maanta lagu doortay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ayaa degmada Baraawe ku qabtay doorashada 7 kursi, waxaana ku soo kala baxay xubnaha kale ah Saalim Cali oo Ibro, Yuusuf Maxamed Aadan, Maryama Maxamed Cali, Xuseen Cali Xaaji, Cabdulaahi Abshirow, Cabdulaahi Xuseen Cali iyo Farxiye Maxamed Cabdi. Inta ay socoto doorashada maanta ka dhacday degmada Baraawe, waxaa magaalada lagu garaacay tiro madaafiic ah, taasi oo waqti kooban hakad gelisay doorashadii socotay, inkastoo markii dambe dib loo sii anbaqaaday. Weli maamulada kale ee dalka kuma guuleysan inay bilaabaan deegaanka 2-aad ee doorashada, waxaana magaalooyinka qaar ka jira dhibaatooyin amni iyo kuwa siyaasadeed. Doorashada baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo qabtay in lagu soo dhameeyo ilaa iyo 25-ka bishan ee ku jirna ee February, waxaana ilaa iyo hadda dooran wax ka yar 275 xildhibaan. Mar kalena haddii aanu Puntland dib ugu soo laabano, kalluumaysatada gobolka Bari ayaa ka cabanaya doonyo si sharci darra uga kulluumaysta xeebaha maamulka Puntland. Mar kale waxaa warkan soo diray wariyaheena Saciid Xasan Faarax. Qaar ka mid ah kalluumaysatada ka jilaabatay xeebta degmada Xaafuun ee gobolka Bari ee Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ay dhibaato ku hayaan doonyo si sharci darra uga kalluumaysanaya xeebtaasi, kuwaasoo waxaan la garanayn ku buufinaya badda si kalluun badan uga soo baxo, isla markaasina ay u rartaan uguna dhoofiyaan waddamada ay ka yimaadeen. Waxay sheegeen in doonyahaasi ay saaran yihiin rag wata qalabka lagu buufinayo badda, isla markaasina soo saaraya kalluun fara badan oo suursan, iyagoo intaasi ka dib raranaya isla markaasina ula dhoofaya waddamada
أي مركز كي مادين وصو شغطة جين بدا سوماليا كلما يستطيع دق مدى حافون قبل كباري أيا وحا يكو باقين مدحتة بنتلان وغو باقين إن أي وحكي قبطان دون ياسي كلما يسيقا شرق الدرادة كلما يسانا يا بدا إسلاماركاسنا مددير كلما يسانا يا بدا يغو عبشوين بدان أي شاقين إن أي كسو قد بيين بل سيارن تاسي آني وحباك قبان مدحتة بنتلان يوليبا وسارد كلما يسيقا مركز يوحل سارن أرماها بدا سوماليا غارهان بدا بنتلان meel badan oo kamid ah xeebaha badda Soomaaliya oo ay kamid yihiin xeebta deganada Puntland ayaa waxa lagu arkaa maraakiib iyo doonyo shisheeye oo markaas ka kaluumaysanaya kuwaasi oo si sharci darro ah uga kaluumaysanaya isla markaasna aysan jirin cid wax ka qabanaysa kaluumaysatada arintan soo sheegtay oo aan la xiriiray ayaa waxa ay sheegeen in markaas ay arintaas ku arkeen badda degmada Xaafuun ee gobolka Bari isla markaasina ay sheegeen in aanay ayagu waxba ka qaban karin balse ay soo wargeliyeen maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Xaafuun ee ka tirsan gobolka Bari walaalo arintaas waxba ka jira doonyaha waxa weeye doonyaha inta badan wax laga dhayayaan waa doonyo iska batay oo aan jira lahayn midkiiba ilaa 40 iyo dhowr ba qof ba saaran ee naaciyal ee farsamooyinka ay ku shaqeysanayaaniina waa noocyo kala duwan iyo shaqo wax weeye inaga aynaan qoon oo yin gaane weeye inta badan wax weeye habeenkiina badda gudaha waa laga shaqeynayaa layr ba laga shidaya ee wax la galaya baaskoolado iyo hubba la galaya ee wax la sameynaya meelaha kaluunka ku badan yahay wax weeye wax la dhigayaa bahal booter ba la yiri oo dokis afar dalool buu leeyahay badda dhexdeeda saa loo dhigayaa baddu waxay noqonaysaa cagaar waa laga soo baxayaa oogada laga sugayaa inta biyaha iska dirayaan biyo madowga isu dhigayaan ba la yiri marka ka bacdi baa wixii banaanka oo la kaluunka oo dhan waa wada jiifsanaya waa loo tirayaa lacabaysanaya ba la yiri magarad arrintaasi waa arrin ummadii meesha deegaanka ahayd ay ka wareertay waana farsamooyinkaas weeye lagu shaqeysanayo dowladaha wax yar baaba lagu xirtaayo waa hawl fududeyn weeye magarad rag baa jira hadee quusayaala oo deegaanka ah oo waxaan soo ogaaday magarad wax weeye waxaa laga qabtay waxaa laga hadlay wasaaraddii baa laga hadlay deegaanka gole deegaanka magaalada dheeraay shir baa laga galay shirkii hadii laga galay wasaaraddii baa laga hadlay wasaaraddu ka hor bay wax soo wadhi soo saaday oo ay ku mamnuucayso arrimahaas deegaankuna waa ayay qoraal baa la sameeyay ee laa tagi bishii baa laga qoraal waxa weeye waxaana waa mamnuuc lagu ma shaqeysan karo barnaamijkan welina waa ay walaana waa waxa hadda isku dhaca keenay magarad deegaantood waa la soo qortay inta badan waxa weeye magaalada dadku ku jiraanin Soomaalidu qad baan leenahay tirada waxna uma hayso sidana oo kale kaluumaysatada gobolka Bari ee deegaanada Puntland ayaa waxay dhowr goor oo hore arintan ay ka cawdeen iyaga oo sheegay in ay badda Soomaaliya gaar ahaan badda deegaanada Puntland ay ku jiraan doonyo si sharci darro ah uga kaluumaysta kuwaasi oo ay dhowr goor uga soo cawdeen madaxda deegaanada Puntland isla markaasina aanay waxba ka qaban Saciid Xasan Faarax ka yeenan wararka Puntland wamaatiin Saciid Xasan Faarax dawladda Soomaaliya iyo midowga Afrika ayaa ku heshiiyay in la bedelo magaca howlgalka midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya magaalada Muqdisho maalmihii u dambeeyay waxaa ka socday shir u dhaxeeya madaxda dawladda iyo sidoo kale howlgalka midowga Afrika shirkaas ayaa inta badan looga hadlay sida ay ciidamada AMISOM ugu bixi lahaayeen dalka iyo sida ay ciidamada dawladda ay u wareegi lahaayeen amniga dalka mas'uuliyiinta ka qayb gashay shirka ee ka kala socday dawladda ee midowga Afrika ayaa isla gartay in la beddelo magaca howlgalka midowga Afrika iyo sidoo kale in ciidamada AMISOM ay ka baxaan dalka 2023ka magaca cusub ee loo bixiyay howlgalka midowga Afrika ayaa ah howlgalka kala guurka midowga Afrika ee Soomaaliya sidoo kale madaxda ayaa isku raacay in ciidamada AMISOM ay dalka ka baxaan 2023ka isla markaana ciidamada dawladda ay si guud ula wareegaan amniga dalka agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Xasan Saciid Samatar oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay waxyaabaha ay ku heshiiyeen iyaga iyo midowga Afrika waxaa maanta la soo afjaray shir muddo dheer oo muddo laba usbuuc halka xamar ka socday ku saabsanaa kala guurka AMISOM kala guurka AMISOM wuxuu sababayaa wuxuuna keenayaa in dowladda Soomaaliya markii la helo mandate-ka ama taageerida qaramada midoobay in AMISOM magaceeda la bedelo laguna bedelo ATMIS kaasoo u dhigma howlgalka kala guurka ee midowga Afrika ee Soomaaliya af Ingiriisina lagu sheego African Union Transition Mission in Somalia marka shirka waxaa lagu kaaliyay oo nagu gacan naga siiyay ka geystay midowga Afrika kasoke waxaa kulan nagula jiray qaramada midoobay iyo EU-da marka wuxuu ahaa shir saddex geesood ah oo halkan ka socday shirkanna wuxuu soo afjaray looyin badan waxa socday qaabkii lagu kala guuri lahaa
oo aamison loo soo afjari lahaa. Ilaahay baa mahadle si fiican bay noogu dhammaatay, waxaana laga gaaray qorsho oo si daysan looga tallaabsanayo. Heshiiska waxaa ku qoran in bisha December 2023 ciidamada aamison dalkan ka bixi doonaan, laakiin waxaa ka horeeya qorshahaasi in lagu taageero qaramada midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaa bilooyinkii u dambeeyey waxa ay waday sida ay ciidamada dowladda ay ula wareegi lahaayeen amniga dalka iyo sida ay ciidamada aamison ugu bixi lahaayeen guud ahaan dalka. Saddexda kulmiye ayaa maanta u dabaaldegtay 11 sano guuridii ka soo wareegtay markii la aasaasay. Xasan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahin. Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa maanta jirsatay 11 sano, waxaana la aasaasay maanta oo kale sanadkii 2011. Aas-aaska idaacadda ayaa ku beegnayd xilli aad u adag oo ay dhif iyo naadir ahayd in la helo warbaahin madax bannaan oo sida xaqiiqda ah kaga hadasha dhacdooyinka dalka. 2011 waxay ahayd xilli ay Al-Shabaab afka qabteen warbaahintii dalka, qaarkood ay furteen iyo waqti ay dalka iskaga carareen badi wariyaashii Soomaaliyeed ee u taagnaa gudbinta wararka iyo barnaamijyada la xiriira arrimaha Soomaaliya guud ahaan caalamka. Xilliga ay hawada soo gashay KNN, keliya dalku kama jirin amni darro iyo burbur, ee sidoo kale waxaa jiray abaarad daran oo galaaftay nolosha kumanaan Soomaali ah iyo dhacdooyin kale oo la xiriira arrimaha bulshada. Intii ay idaacadda Kulmiye u shaqaynaysay bulshada muddada 11 sano ah, waxay la kulantay dhibaatooyin aan weli qalbiyadooda ka goyin, waxaana ka mid ah in laga dilay wariyaal iyo jilayaal caana, qaar la dhaawacay, kuwa xarig iyo jirdil loo geystay, iyo qaar dalka iskaga cararay. Sidoo kale waxaa dhowr jeer hawada laga saaray idaacadda, waxayna dhammaan dhibaatooyinkaasi ku mutaysatay wararka ay u tabiso bulshada Soomaaliyeed oo ah kuwa xaqiiqda taabta, iyadoo weli ay jiraan dhibaatooyinka loo geystay wariyaasha, haddana weli KNN waxay si hufan ugu adeegtaa bulshada Soomaaliyeed. Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure oo aasaasa idaacaddan isla markaana geliya maskax muruq iyo maalba ayaa 11 sano kadib waxaan weydiinay xasuusiisa maalintaas iyo halkii ay wax ka bilaabeen. Idaacadda Kulmiye sababta keentay in la aasaasana waxay ahayd markii ay hawada ka baxday warbaahintii madax bannaaneed ee dalka ka jirtay oo mid la xiray iyo mid la qaatay iyo haddii alla kurro yahay laga dhigay in wariyaasheedii iyo madaxdoodii la laayo ayay haddii alla kurro yahay. Waxaan ku aasaasnay aniga iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Cadaale xilligaas. Duruuftaas ayaana keentay maadaama warbaahintii madax bannaaneed ay dalka ka dhammaatay ayaan ku dhiirinay bal inaan buuxino booskii ay bannaysay warbaahintu. Reedi Kulmiye shaqooyinka ay qabato waa kuwa badan, waxaa qayb weyn ka ah ka qayb qaadashada dib u dhiska dalka, wacyigelinta iyo jihinta bulshada, waxayna si maalinlaha u tabisaa fariimo aysan waxba ku qaadan balse ujeedka laga leeyahay ay tahay in bulshada lagu hago dariiqa wanaagsan. Ujeedada ay ka leedahay waxa waaye ujeedadii loo furay oo ahayd haddii alla ku runyaha warbaahin ummadda wacyigeeda hagta oo wacyi gelisa oo wax u sheegta oo dariiqa wanaagsan ku hagta ayaan ka maaganayn. Sababtoo ah magaca Kulmiyeba waxaan u qaadanay waa inaan ku kulmino bulshada Soomaaliyeed oo aan maankooda iyo maskaxdooda aan haddii alla kuro wax dan u ah ku sugno. Sababtoo ah ummaddu waxay soo maree dagaalo badan, rafaad badan, siyaasado badan oo iska soo horjeeda, isqaqabsi badan, marka bal wax ummadda isu keena oo dantooda guud tusa ayay ahayd wax dhan oo aan sabab u ahaa inaan furno idaacaddan. marka fariimuhuna waxa waaye sidaas ayay ku salaysan yihiin. weliba fariin walba marxaladda ay taagan tahay iyo haddii alla kuro xaaladda markaa taagan ayaan u hadalla. Idaacadda Kulmiye waa goob amba xarun soo saartay wariyaal badan oo hadda magac ku dhexleh warbaahinta gudaha iyo dibaddaba. In dhalinyarada suxufiyiinta ah wax la baro waa qayb kale oo muhiim u ah shaqooyinka Kulmiye. Muddada 11 sano ah oo ay shaqaynaysay idaacadda Kulmiye, waxaan Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure wax ka weydiinay culaysyadii ay la kulantay idaacaddu. Isla markii ay hawada soo gashay ururkii dib u xareynta la dhihi jiray ee asmara joog jiray isbaysigii dib u xareynta, waxay dhaheen Itoobiya ayaa ka furatay magaalada Muqdisho idaacad. Kulmis idaacaddii la dhihi jiray ay oo hadda Kulmiye loo beddelay ayaa laga furay dheer magaalada Muqdisho. Caqabada labaad waxay ahayd haddii alla ku ro yahay dowladda Soomaaliya iyadana idaacaddu muddo bilka yar hawada ku jirtay xirtay. waxaa ku soo xigay haddii alla ku roon yahay dilal loo geystay dad badan oo ka shaqeynayay idaacadda oo ay ka mid yihiin Allaahu naxariistay Marshaale, Warsame Sharcawaale. waxaa ka mid ahay wariyaal badan oo haddii alla ku roon yahay Ilaahay badbaadiyaasa yeeshee laawacyo halis way ku gaareen. waxaa ka mid ahay haddii alla 9 jeer oo idaacadda haddii alla ku roon yahay weeraro iyo qaraxyo lala beegsanaya agagaarkeeda ay ka dhaceen. mar labaad oo macalaanigaa la xiray kalama waa joogta teedu caqabadeedu waa joogta.
كوي توصلنا كدب إذا عدوا كل مية وحي كتاميسا إن السي ودو هذه قد برشدة يضل لقو سمين دونا هرمارسيا إذا عدوا قرتو قد هاندالك وما سين يورينا حسن محمد حسين وركابين يريدوا كل مية أي ولدي سنسان صاحبيا هديان مركانا وركا دبدا نفيرنا محكمة عالمي جه إزي جي هوستك تقرمدي مدوبي أي ما تقوح كنت دولد يوغاندا إنه بحسو العاق مقدوة أو غاري ساسدح بقلباتني شن مليون أو دولار كدي بلو جي دقال كي كسوال بقصاشن كي ألقى شي دالك إدريس كي هين إي جموريد دمقراديو كونغو محكمة دا ياحوستي إن مقدوة لسي دونا داد كي دقال كوة يهلودو دا يانتدو دي إيدا يوغاندا لغو إيدي يي إن إي كوحد قدو تي حيرك عالمي جي دقال كوان أغلين إن لو حيالا يو داد كه رايد كاه دعوات دان أي محكمة دو أغد بسي دولد دا كونغو وحا أي سعوتي مدشان إي طبان سنة سيدا لوغا سر لها قوان كي دا دولد دا يوغاندا إيسدا وكلي حكومة دا كونغو أيا وحا دحمري دقال حوغين سند كي كون سغال بغول سغاشن كي كاسو صوبه دمشده بقلال قف إيسدا وكلي براكعا كومنان روح قودهان ساحب يالا وركيها بين إريدو كل ميها عاوا وانا جينتا عدد محمد كرام وركي دياغنا يتني وكل تدمين